xildhibaan sharmaake oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa madaxda sarsare Hirshabeelle waxa uu ugu baaqay inaysan ku mashquulin maqaamka gobolka Banaadir. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Raasha ayaa warbixintaasi dhammaystiraya. Xildhibaan sharmaarke Xasan Ganay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo booqday xarunta telefishinka Africa Cable TV uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay baaqay madaxweyne cusub le dhowaan uu ku sheegay in shir maamul loogu sameynayo gobolka Banaadir gogoshiisa la dhigi doono degmada Balcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan sharmaarke ayaa sheegay nin tiisi qabsan waayay inuu santu kale waxba ka qaban karin sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in madaxweyne cusub le uu ku jiro orod iyo degdeg, balse ay muhiim tahay in shacabka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo ee Hirshabeelle uu la yimaado waxqabad muuqda, sida uu xildhibaan ku carabaabay. Midda Banaadir markaan usoo baxo waxaan arkaya xaalada bulshada Banaadiriga ah oo qaarkood inta badan dhalinyarada qaba oo leh ruux faragelin iyo nuuhaya madaxweynihii Hirshabeelle Cali Cabdi Cabdi gogoshii Balcad uu dhigay Banaadir ma aha madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii kaga dacwoonaya waa ay jiraan ruuxaa annagii oo hadda taasaan burbu ahna madaxweyneheni hadduu gogol kaleetana saaro waxaan u malaynayaa inay noqonayso wascel weyne aan oradno inay noqonaysaan filaya. Taas marka waxaan leeyahay waxyaaba lagu hingoobayo reer muqdisho masiirkooda iyaga iskale dowlad federaalka ayaana gacanta ku hayso nidaam laga soo reebay oo maamulka Hirshabeelle ka sheegay waa maqaamka muqdisho. Intaan naga warramaysay ayaa dowladdii ka horreysay dowladdan qorshaysay waana caasimadii iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed haddii ay ku kulansan tahay ama ay ku kulmayso. Annaga ummadda Soomaaliyeed oo ka doodaysa ma Hirshabeelle maamul goboleeda kale waxay ka qabaan ayaan kaga hadli lahayn. Haddii la dhahayo marka muxuu ahaa beel iyo deegaankii state ba isku yihiin la leeyahay waa yahay state kale laakiin ismaga socon lahaa. Laakiin waxaan xakameynayaa waxa ah dastuurka federaalka ah. Dhanka kale, xildhibaan sharmaarke oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hadalkiisi sii wata ayaa waxa uu ka hadlay hadal madaxweyne cusub le uu sheegay kaasi oo ahaa dowlad goboleedka Puntland inay dhiseen dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Hirshabeellena ay dhisi doonto dowlad goboleedka Banaadir State, taasoo dadka qaar ay u fasireen in ay tahay nidaamkii qabaliga ee la doonayo in laga gudbo loona gudbo federaal, kaasi oo micnaheedu yahay labadii gobol ee dadkiisu israaci karaan ama gobollo intaasi ka badan inay samaystaan madaxweyne iyo maamul iyaga u gaara, kaasi oo hoostaga dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa jira waxyaabaha arkood masiiriga haddii oo Puntland ay Jubbaland State galmi dugle waxay dhistay Hirshabeelle daasid soma not Muqdisho maaha Muqdisho Jubbaland waxa ka dhisanaysa Puntland waxa ka dhisanaysa galmi duga waxa ka dhisanaysa Hilla Beba waxa ka dhisanaysa waxaa lagu guuraa caasimadii ummadda Maraykanka ee iska wada arkaa waxa aqalka saliimka ee maangalka inuu talya laga rabo waa fahamta soma. Marka looma turjumi karo Hirshabeelle haddaan nahay waxaan dhisaynaa Banaadir no galmudu dhis calay masaarkeedii iyo hawsheedii iyo kaqayb galb taas abaadleer markii ay noqonayso beel ahaan marka aad waxu samaynayso. Laakiin dastuur aan isku la noolaano ummadda Soomaaliyeed ilan halkan waa caasimadii laga wada dhexaysay haddii la yiraahdo xoogaha loo sameeyo in dib weyn laga qaado maaha. Hadalka xildhibaan sharmaarke Xasan Ganay ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena aanu caddayn wax howlaha u ayagoo maqan yihiin magaalada caasimadda ee Jowhar. Cabdishakuur Shaashe, Africa Cable TV, Jowhar.